بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه وسلم. مدنيال daartani waa dhaar dastuuriya. dastuurka waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. dhaartu waxay ka kooban tahay 4 dhidib oo aasaasiya. qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo odhaahda amaba siiqada. waxaa dhaaranaya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka ilaahay. waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan ku akhriyi doono. waxaad tidhahdaa waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, soomaalina ay guulaysato. بسم الله الحمد لله. dadka Soomaaliyeed dhammaan mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. mar kale maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha cusub waxaan leeyahay hambalyo, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. aad iyo aad aa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بقى مهله وما أنت هتسوك هاي كيني وحان أمهد علنا إياه حلي بانا الشرفت له وإس بدل دونك كوا عدكودي إسيين وكوا عدكودي إسيين ما أنت حلي بانا فدرالك الصوماليات وحي كترجمين ربيتانك شعب الصوماليات. guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. guushaan waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo, iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka aan gacan siino aan caawinno. insha allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midoodo. waa mahadsantihiin walaalayaal. waxaan rabaa oon iloobay raalliga ahaada
inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore shariif sheekh axmed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayna qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka madaxweyne waa mahadsan tahay allah ku xafido soomaaliya allah xafido بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحوينه قدوميها بارلمانكا قدوميها أقل كسرة قدومي كوحقاندا حلباندا شرفت له وزير هذا يسراكيشا لما انكسوا قبقلياشا بعد الصحافة ما أنت ومالين وين فعلا ومالين وين geedi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne farmaajo inuu ku guulaysto maanta waa u hambalyaynaynaa waxaana u rajaynaynaa guul ummadda soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho walaalkay madaxweyne xasan sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii waana la shaqay doonaa waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulanka toddobaad ee caqaabka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay marka calaa barakati illaah oo nabade